aan kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeyaal meel kasta caalamka ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid ah barnaamijyadeena koobnaa xisaabadna halkan naga daawanaysaan oo bartaan youtube-ka ku leenahay best production maanta barnaamijkan uu ka duwanyahay barnaamijyada hore waxay la fadhiyaan salaan aadan nuux oo ku magac dheer sbaron ugu horan waxaa jeclaa inaan kusoo dhaweeyo salaan salaan isoo dhaweeyo waan ku dhaweeyaa jimcaad ismaaciilow sida macaane aad isoo dhaweysay aadsheekal qosol badan baan jeclaa inaan nala wadaagtid aniga daawadashan kaga dhegaysano maadaama bulshadu ku saabsan tahay sidan waxay ku saabsan tahay abito abitona way isku wada garaan nabe waa iska naqaanaa qofku hadduu cabud dee wuxuu doono iska hadlaya qaybta waxaa shaqaynaysa khalkhalkade nin iyo naag baa cabay dabeedna markay cabeen bay meel ayee bay ku cabeeno furcasi ka dhargeeno soo way sirqaanen hataa ma wax kala furcaso soonyaa ku sarifaadeen aade mulwa way fahsan yihiin dabeedna markuusow khadkii ka baxeen furcasi ayuunbaa ninkiiaasow khadkii ka baxayo dabeedna halkaas kale meelahan buu iskaga kaakaaja tush buu iskaga ifafiy dabeedna gabadhiba qofkuna qof sirqaansan waxbay kaaga dhacaysaad gabadhiba saasoo kale oo eegto reefilka ayusita tushka ayusita kaga dhacda sestii la soo bax hadna halkaanaaadkaa dabeedna soo maba haysa inaadeere lasoo baxan basnam sii gunta hewsag hadday ka soo qaado mase istiwaa maxaasi oo se haddana oo si walay katay gedi maran halkaasiyaa goodanba halkaasi u go-aysaaba maseayo dabeedna masey ku jir ninkii u tagtana waa gabadh ka baxsan ninkii ku jir war waxaygiibaa iga lumaya waxaygaasoo kale ahaa inaadeer kaalayla baarbaar aagan buu gaga lumay intayna khadka ka baxin buu aagana gaga lumay meelahan buu yaallaa inaadna baarbaar waxa sii wixii mst waxaaga xasa kale jeeshka yara kalo gabadna ninkan oo ninka baxsan masuuyi doomiyaa siseen ba tusoo wuu eego sia walahi ma siisato walahi ka tiye bilna masuuyi walahi arrinteeda u baarbaar bus ninkan uu wataa cad uu ka baxsan le murqaankii waatan kaa khaladay ciyaalkin ciyaalka lowa murqaankii ba kaa qaaday kaashan u baarbaar wixiin inta u heshay si ugu talaada afarta bool ee arlay ka soo furtay inta jarrakis ee gaar ha ku fiisa oo raa ka xidha gudu ta qoto wiisi dana en adigu waxay baadhaan toosh baa waa la baadhay goortu wahameen aagaaba dhir baa macal la iska fagaaxay waa la baadha baadhay nin baa iyo markaa soo qaylo qaadka naqadka lagama baxay caadiyo xafadiisii ku socdo guurataga dana ninkiibaa ku soo baxayo ha arkaan shishaar wallaahi waa dadkaa aan walaalahaasa xilliga waxbaadhay la baadho uu joogo dana masaacdiy maxaa dee waxay igunbay tiri oo wixii walaalay kaa simsim kaasoo kale ayaan doonaya shiisney waa runtii waxaa igana kaley doonaysaa wey sidatay markii hore ana waanu eego kuma yaalo saasoo kale haddana u aagay mar labaad beley dabeedna ninkiibaa ninkii kaleaba ay qalqaliyeenba ninkii kale caadiga ahbaa gaadhiba isiriba warsaartaa adigaa raqadka kaa baxay dabeedna ninkiibaa uu abaarba dhulka la baadhay bal waa la baadhay dee wax yaan tegi masaan naga heshay waa ku yir beela habimaa sidataa saamasitaa sa haya hali ninkan baaba inagu toosh dheero dana meeha balkaa nala baarka ayagiina lama sidatay msukiyo msitaa walaa sudii arkay inaan la soo baxbaxay marka suuxamana arkay inaan mariyo ilaa kii kalaasaga eega wnsetiyan kalo dadna saasuu mukiisa walaahi ma seeto ninkaa la baar marka abaar la maaraystay de ayuu isyii haddaba waa waaliba ku diran laylaysa waxaan fafarada lasma diraya dhirka baxaya looma diraa lagu diraa maxaa u dhiibta siimika haddaad tahay gabadho ma sidan oo kula murmay oo kula dhaaranayaan haddaba wax kala samay intu gabadhii gacantii saas kale soo qabtay ayuu u geliyay halkii ay ka doonaysa baxa saasuu ugu dul saara inuu kenin in hadda kelio ka waayaysa
sii waka waad haysaa halkan buu yeelay awdhan meedaan arkayn ciddii ku hoos jiray waka ku ifi adinka ku ifi oo ka xidho deenna masay wuu wataade ku ifisa deenna markaa sheekadan saasi ku soo gabagabaysa waxaana ku saabsantaa sheekadan.